هجاميياشا معارض كسومالي لان فيصل علي ورابعي عبد الرحمن عيرو اي كلا هجامين ايان ايا غنف كاكود افتاي وضا هذا اللذا سومالي لان يو سومالي اينا يديبو بلابمان وحنا اي شيغين مدحدا مقدشوين وضا هذا اللذا قلا اينا يهين وح شعب كشمورية دا سومالي لانو عنتما ايا لابق ضبو ايارين تاسي كسابا بيين ايا انو وربحين تينا كسو كوبين غار كمي دا ارغوين بيشا عالم كاه وكشاقين ايه سيدا اي مقدشو ايه هرغيسي او وضحاد للاحايين اسفها نوغا قادي لحايين ارهمها دحدو دا اه ايه لقل ماي وضاني ايه اوعدو اه معارض كسومالي لان وحنا اي هردقين لابا قضوبو اي سومالي لان ايه سومالي او قيبيين كاسي او اي مدحوين موسى بيحي كانوغو هر ايه كدورين وحنا اي شيغين انو ايه اي مدحوين ايه كالسوني هاي سن مدد الا دورتين اي دم ماتي تاسين انو كمي تيلي كارين وحيابا مستقبل كسومالي لانقو انك قارا اي شعبك تاسي يدو لقدو ليون اما دامو اي مسيري تايا رنتا وضا هادل كسومالي لان ايه سومالي مدحوين وقت جيسو عسوبي اي شعبكونا اي كالسوني سيجين اي يمبا بلا بكرا واسيدا اي امين سيهين معارض كسومالي لاني marka hadalkooda iyo qodobka ugu horeeya si dhug leh loo sii raad raaco ayaa waxa ay ku dabixeen khilaafka waqtigan haadirka ah u dhaxaya xukuumadda uu madaxweyne Biixi Galwadeenka ka yahay iyo mucaaradka Soomaaliland labadan arrimood ee iska dhexgalay mucaaradka ayaa ah laba kala caagan arrimaha dibadda iyo masiirka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa loo baahan yahay shacabku inay meel uga soo wada jeestaan waqtigan qodobka labaad ee ay ku gudbeen dib u bilaabanka wada hadallada Muqdisho iyo Hargeysa mucaaradka Soomaaliland ayaa waxa ay ku sheegeen madaxweynaha waqtigan haadirka ah talada Soomaaliya ayaa inaan u ahayn nin mudan in lala hadlo maadaama uu caaqil u yahay shan maamul goboleed mana haysto kalsoonida shacabka oo waxa lagu doortay guri hoosti maadaama ay sidaa tahayna go'aan kama gaari karo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaya معارض که هدال کیس مرکز لصیر هد راعوی عرقتی داده یا وحی کوتالی نیان اینا وقتی لیسکگلو من مدحوینها وقتی کن حاضر که اتلاف سومالیه ی حسن شیخ محمود مادام وان وحی سنکل سونید شعب کیس ولا گوسو دورتی گری هستی حالا د سومالیه نای تای میسی درسانه سمالیم با مالیم تقدم بیسه او ایسو کردیان قلال اساس سیاست دیدیوسید او کلی کن نبتدگلیو ودن کاسی عمرتیگلی نیه labada xisb mucaarad ee Soomaaliland dhawaan uu liisan kood u dhacayo ayaa kulan ay la yeesheen ergada waxa ay hordhigeen labadan qodob ee aynu ku soo sheegnay xagga dambe waxana ay ku miisaameen xaaladda siyaasadeed ee waqtigan haadirka ay Soomaaliland marti gelinayso iyo dhinaca Soomaaliya oo qalalaasi ka aloosan yahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed